wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale beele ayaa markii hore waxa uu soo dhaweeyey islamarkaana warbixinta ka dhagaystay agaasimka sare ee maamulka IMF kaasoo ku saabsanaa meelmaritaanka maaliyadeed ee soomaaliya. wasiirka warbaahinta shir jiraad uu qabtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dowladda soomaaliya gebi ahaan laga cafiyo lacagtii deynta ahayd ee ku lahayd soomaaliya. wasiirka oo xarunta bankiga dhexe ee soomaaliya ahna xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada muqdisho warbaahintu kula hadlay waxa uu yidhi shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gabagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska geedi socodka soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadkeena u soo socda February. shalay shirka wax wanaagsan baa kasoo baxay, waxaa kasoo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan soomaali nahay oo ahaa soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana laysku wada dayayaa dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristina Georgieva, Kristalina Georgieva waxa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka, shalay markay shirka kasoo baxday shir jiraad oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan waxay ku saabsan tahay. Marka waxa weeye sida u fahamteen inay aad iyo aad ugu han weeyihiin hay-adda lacagtu sida aanu soo shaqaynay iyo halka Soomaaliya soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgalay iyo sida wixii inaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bujinay. Waxaan dadka Soomaaliya u sheegay waxa weeye weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. Laba wiik baa noo haray, waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa. Madaxda dalkan ugu jirtaa waxa weeye inaan soo dhammaystirno, soo dhammaystirno waxa anaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu leenoo nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaah IFIska ama hay-adaha lacagta World Banka, World Banka adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weyar ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba sidee lacagteedu u dhaafi lahayd oo lacagood ay u dhaafi lahayeen ayaa taladeeda lahayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa lahayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islaamic wadanada leh bankali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adii ugu waaweynaa World Banka ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka. Waxaan nasiib wanaaga aad noogu faraxsanahay in arrintoodii gabagaba tahay, gabagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegay marka waxa weeye dadyo Soomaaliyeed in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayaa ahayd markii golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ay ku maalmariyeen ansixitaanka miisaaniyadda ay ka cafiyeen dowladda Soomaaliya. Waa Maxamed Tawane Ciilaw, wararka telefishinka Star.